Ini waktu mata, ida nawas ke iya aku deh. Makarwa, nin o ida iya syakai. Nin ko ala isya ini o abis wah barasya ke diri, debihas imelas fadi. Nambar kis nadala tuan soh safe grace deh hadu aina wa amar. Ha, engineer kimia. Ha, engineer aku makla. Ya? Ani shandor ara shandor, laut dor mari. Ha. Ada. Yo, ninkas wallahi ina ka faa'idaysto ay. Maxay sahib law shaqayanku haa shaqadaas oo kala mid waa buug iyo qalan midna waa murug maalista midii aad rabto marka oo aad ka bixi karto waa inaad ii sheegtaa aad engineer si taadig maxay waa adiga murug maalista raw ay buug ma baqan saay buug ma xalay wad hor buug ma buug war kanaan ku aan ma sha saayb kan dhoqosh maxna tagni waa aad shaqadaas miyeysa haa waan ku haa shaqadaas $2 aan ku siinaa marka waxa ii sameeyay $2 marweysa waxa ma soo baranay maxaa ii maadeeyay yaa hadaan igor tuu waxa ma soo baranay yaabada door waa ii baan maxay yeli yaa sambuus iyo bajiir iyo ay hotel iyo mooyay iska daama waxa qolo shaqadaas marka waa inaad ka soo baxdaa hayo mudane intii rab ee hayo qaata diwaan ka soo baxay shaqadaas ay hool gal waxaan kaaraa wiilkayga inaad wax barjid waxii bar wiilkayga aa baadi wax barashii igada wax barashii ma rabay aan ku leen maxaa wax barashii aad u doonaa wiilkayga ha sameeyin ee wax baraka joog wiilkayga waad ku shaqayn doontaa maxaa ku dhacay wiilkayga kale maxaa la fadhiistay oo ma shaqaysid ya saahib bisii gada mash shaqaysi gira abe wala wala saahib biswaay bis wara shaqaysi wara yaa laan goosto maatay ma shaqaysi dura yaa wara law kaan ma ahan law door heshiis keen ma inno hal door ee goosto kana ku qaad yaa jara jara daana ku qaad wara aniga sheeko oran ila sheekada ma qore aniga haddoo sheeda فضلا جنالك محمود زيزي بويسيات اغو حرناتا سبسكرايب سار علامة قرودا